كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكو واا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكو واا كلمان وحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومن دقشته دادكو واا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان ورها دا ايه ورما اضياشا المانتا وده هرده يا صاحب بدا ايه وريه ورما مات محاسي هذا واكو سلامي هو بيارتي واكا اوسي ودا ايه تيدي اكالا جيك سودوين ويييي ما كجر انا ورها دا انا قحبا هاي سودوين سودوين لكا دوني ما ايو انا قا سومال لانو باي سودوين كرتا قرر عدان ايه وحانا دا ودان مرحبنا ورنسية ورنسية هم هذا وجهي دافورة جدار مدينة فيليس يا سان وركينا تقوي من لناك توي جلاس لكن أذيالك قدرية ورسين هاي مدون جاك وذايش مقدار روا أبو منصور لانك إسنجار دا سان أيه جاك الله كلوا أي جوال كلي لي هدور ولا عشاب هاي ملي روا إله من نور أوسى أيه من صلاة سيدان جاك قربان تيو إبون تيو بوك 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 لا تيان شاب جو شاب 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 لا هاي إن أز إيجار لمهني يود سر دوا إيجار لمهني يود سر yalla haye wazir ka gashan de gona fisilo dar on gobe ya ka halu waya ya rabaf an ka eri tayuksen lahay gawal gelin lahay hudur ya girr kasis de aradis hebet ka asaran hebet ka asaran sakal man ka sado saran arbaad simba gorada san hebet ka lisaray hebet ka asaran an helo shig mayle shegay red ino muqdisho lahan wado le shegi nemay u geega garab siin ka helo han shabi ila dhowa geega garab siin ka helo wafdi wiinaha ii dareere waladare doomaal lan waligaa ba saabka iyo tamaashad ka tuma jiraybaan ku dhaadan wareeda warmaaysan raisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waa hadla wuxuu yiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo laan ku dhacdo shaqo ay waayaan ma dooneyno kun dhalinyaro oo gobolka Baraandir ku nool ayaa dawladda laga shaqaysiinaya buu yiri gudoomiyaha gobolka Baraandir waxa la faray inuu dadkaas shaqo siiyo oo si cadaalad ah degmooyinka Muqdisho ugu qaybiyo maamul goboleedyada dalka jirana wuxuu yiri waxaan in karaa buu yiri dhalinyarada badda ku dhacaysa oo dhimanaysa iyo kuwa isqarinaysa in waxaas la waado oo shaqo siisan wuxuu si raacsaday dhalinyaro ee dalka adigu inay baahan yahay hadalkiina dhista afkii niyad dhagihiin usma maqlaane dhalinyaradiinu waa tan gidaarada dooban iyo eele askar hana laga dhigo askar hana laga dhigo eelinkuna eeriyaysan albadaha isku tuuleen Pacific Ocean war luqluq iyo darjiin midna ma istaagina meel fagaara isku casiray wasiirada Hirshabeelle wasiirra ka badan 12 ayaana maanta is casiray waxayna yiraahdeen marba shaqada aan u hayno Cali Abdullah Cusuble waxana aan ku biirna mooshinka laga wado oo xildhibaanadu ay wadaan marka dadka kala baro ay iska soo qaqayleen iyo hadalku meesha u jeedo aadeer waxba ka khaldare waa xildhibaano kuwa Soomaaliland ay isku haystay marka maxkamadiina ayar bay uga fariisatay oo jira anagu idin gar qaad kari maayo ay lug gartiina qaad waxaan u maleynayaa in maxkamadii Soomaaliland baa ka tala bixi doonaano ay maxkamadda heeg ay tagaan ayaan ka shakisanayba ilaa dalader ingiriisku uu aaminsan yahay ixtiraaf siinayo ayaanu ne madwiinaga Soomaali hadali may aray saddex sano ii wal dheer udur kale leey dabeel Soomaali may ka aragnay yari afjarniki uni afjarniki taasna may sabab ma ay aruurta nada waan badbaadsanay udurka dabeesha waan ba ka talaalnay yari han jeef yaawrad owladdu ma nafiyaa oo ka ale war gaar bu kuma isbitaale jiifan war dabeel ku martay waxa libaanada golaha shacabka maanta hordigay waa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar xilibanadii haysto yiri shaqadiisa waa habaxsan tahay ayuu maanta ka qosliyay mid walba markay su'aal waydiyeen xilibanadii markay su'aal waydiyeen waa ago wada jawaabay ayagoo qanacsan oo saxbinaya ayaana baxeen aftaan la yeen sheegdi ma adi wal kale yeen sheegday warwar ma haysin gudlaan waxay ciidamo badan geysay xuduudda Soomaaliya ila leedahay waxay ila tiri doorasho iyo malmuluq meeshan kama dhacayaan warar loo naga tagnayo kanaac ku cuntay musharaxa Soomaalilandada ugu cadcadii waa Cabdullaah Ciiro war ninka xalay laga guuleystay waa orodyahankii Soomaaliyeed ee Mo Farax ee Ingiriiska naga xaday war wal mooshiidi maskeenkan dhofartanka giriido kan lagu guuleystay Raila Odinga oo aad u hay wara odaga fiiriki kigle wara raadkayga ma qaadi kartid maanta ka baad raadkayga tan war ku dil doona ilay farax giriido lan yaa ilay farax giriido war nima kinar riyale war war riyale